kusoo dhawaada channelka aan diini aan waxaa maanta safar u soo baxay qabri daar safar waliba aad u qurux badan oo dhowr saacadood qaatay oo adoo lix saacadood meelahaas marka habeennimo afartii iyo badan soo baxnay salaada subaxnta la aadaamin kadib haddaan soo galay haddaba waan meelmeedhay kadib oo haddaan isleeyahay aftada baxdid marka nala socdaa waa hoteelka siduu yahay iyo waa arkaysiin qiimihiisa cuntadii waxyaabihii magaaladii everything yah. Banaanka usoo baxay meel cunti waxaas isla iskaraad siti codkii hadaa la maqal mikrofoon iyo uguma xidna saas teel korka hadda laisku tusana wada geedo maanta macal cimilada fiicantahay hoteel kalo malaa qaybtiisa kalaan umalea meeshan waxaa laga dhisaya subaxnimo hotelkoortisafadhiyaaqolkaygaaasaaka meelo badan aan aadi doonaa ay ka mid tahay maqaaxida caanka gebogebo intaana horta aadin iyada meel baraba inaan ka quraacano meeshan quraacday leedahay bilowaan weydiin doonaa laakiin maqaaxida gebogebo waan isleynaa ad aadaan oo maqaaxida aada caan u ah waxyaaba badan aan iga shakayn doona waxaa ka mid a waxyaabay caan ku tahay ninaan boqol geel lahayn ma fadhiisan jirin baa layidhi marka bal waan arkaynaa meesha in hadda loo bedelay aa laga yaabaa ninaan boqol kee gaana subscribe inuuna fadhiisan karin marka bal waa eegaynaa hadda adii markaan quraacana kadib tigi doonaa waxaa kaloo tigi doonaa meelahan tigi doonaa waxaa kamida qabri daar university jaamacaddeeda oo ilaa 2015 la dhisay oo ilaa hadda 7 sano dhisan iyo si u eg tahay iyo meelaheeda dhan hadda bal inaan quraac haya bal aan weydiina 15 daqiiqo quraacda kadib ay bislaanaysaa laakiin inaan ka tagana waa laga yaabaa meelahaas kalena aan u baxo horta magaaladan qabri daar waxaa loo aasaasantay ilaa xilligi talyaaniga la dagaalkii labaad adduunka dib ugu laabanaysaa kale magaaladan dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa sida la ii sheegay 150,000 meelahaas baa lagu qiyaasaa magaca magaalada wuxuu ka yimaaday sida loo badinayo xabaal ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada oo xabaal waaye la dhaho saasaa loo badinayaa sida la ii sheegay magaalada xagga ganacsiga oo kale waa lagaga yar fiican yahay marka si loo eeyo laakiin xagga waxbarashada ay aada iyo aada ugu fiican tahay waxaa ka mid a iskuulaadkii ugu horreeyey deegaanka laga dhisay iyadaa laga dhisay iyo dadkii ugu horreeyey kasoo baxa dee waxbarashada ka qalinjibiyey oo kale iyaday kasoo baxeen xagga waxbarashada marka waxay leedahay title noocaas waxaan jibna maqaaxida gebogebo idin sheegiyey boqolka geela qofka aan lahayn aa shaah ka fiican magaalada lagama cabo qofka soo yimaado waa inuu xaggan yimaado maqaaxidan kale maqaaxidan maqaaxidan ilaa waxay dhisan tahay 30 sano in ka badan bay dhisan tahay maqaaxidan waa mida kale waa aroor hore haddii gelinka dambe ama timaadid ama hadhow oo kale meel aad ka istaagto ma jirto aada bay dadku u badanyihiin oo loo xiiseeyaa meesha shaaheeda iyo markaad cabtid waa si fiican baad maskaxda ku baxaysa
لي 10. iyadoo maalina aragteen qolkii iyadoo habeenay notas qolkii kalena ma qasbeen si ogyahay waana dhan waa goobaha maalinkii ay dadku aadka u fadhiistaan ee lagu qaxweeyo iyo kafeega iyo shaah iyo waxaasluga marka aad u ballaadhan yahay ilaa qaybtaa shanuuleeyaha xaggan aan galno kamida qaybaha la fadhiisto intaas kalena waxaa ku xiran layrar goobaha la seexdan oo kaas dhinacaas dhinacaas safarka qabrida harba waxaan video in laga codsanayaa inaad sii like gareysiin share video bixiga yow